دار قمي ذا حمناها قولها وكيلة ذا سومالي لان وحاي سيادة وقديريين حالة ذا COVID-19 سومالي لان دحديدة وحاي سيادة وشيغان اسلامر كان اي دواق دير كتل مامين دباتوين كحنون COVID-19 سومالي لان كتاقن غارهان قبل ذا باريغا وحاي شيغان كيساس اللياابلي و سومالي لان دحديدة كدعي تاسيو اي كمتهاي انقفك وغيريو ذا حنون COVID-19 اهلدي سو اي قادو اسلامر كان اي اسان وحاي شكتين حكومة سومالي لان يقارهان وساردة عافيمات كوايهاتن لقرانين النظام كايو شقين ايسو مركا ليغو حنونك COVID-19 حلدبان بارسعيد حلدبان نعنا حلدبان عبدقادر وحاي سيقارة ادول استاقين قودهان قضب داسي COVID-19 حنونك سو مرلبات سور رقال عيريي قبلا دقار كودنا وحبادن ودمشا اي جيران سيدا قبل كسناك degmoo yikiisa ama hoos imaada ama gobolka ba isku dhaho xaaladii ay ka jiraan sool iyo sanaag markaa waxaan doonaynaa in arintaas wax laga qabto oo gudidii COVID-19 ku inay si degdeg ah inta u fadhiistaan arinta indhaha ku hayaan xaaladuna maanta meel adag bay maraysaa sidii hore way ka soo dartay markaa inahaasan xagga kaga hadlaya magaalada ku soo batay oo habeen walba intaas u dhibanayaan anigu waxaan sababta uu sameeyay waxa weeyaan aan u maleynayaa dadku waxay yiraahdaan dadku ha kala duqo marka dhakhtarka laga hadlayo dadka ha la kala duqo inta la isku jirso waxa ka imika ololayaal baa walaa socda saddex xisbi qaran ayaa olola samaynaya hooliyo bay dadku isku geynayaan bacalkaa afka ma sitaan waxa ma sitaan dadka waa la leynaya waxaan leynaya dadka ka joojiya kaambeenka ka joojiya bilaabnana in ka joojiya baan leynaya intaasoo qofba maaluu ma dhintaa haddii ay saal lagu socdo qof naari maayo marka waxaan ku leen saddex xisbi oo dadka u naxariista oo ka daayo hoolkan aad ku meenasaan hoolka kuma isku keenaysa ka daayay madaxweynena waxaan leeyahay inta aadu kaambeli fiixa kaa jirsay magaalada lagu dhimay aad beertaha joogtay waa inaad wax ka qabataa dadkan oo tiraa kala duubka oo wasaaradda caafimaadku shuqulladani soo saareen waa in lagu socdaa baan leen waxaa jira waddankii xanuun baa ku jira COVID-19 baa ku jira dayac badan baa muuqda qofkii markuu dhinto isagoo COVID-gii laga helay oo maxay tahay xaqiiqta in laga helay ayaa dadkiisi wax la oranaya qaata oo maydha idinku oo aasta sidaa markii arrintu tahay waxaad moodaa in la leeyahay dadka soo xerood oo dhammaada anigu siiba meesha aan ka warhayaa waxa weeye ka warramayaa gobollada bari urco ilaa wixii bari ka xiga qof kasta oo dhinta oo COVID-19 u dhinta waxaa aasanaya dadkii shacabka ahaa oo maydhaya madaxdiina markay laga helo iyagii baa dhuumanaya lafahoodii u dhuumanaya dadka shacabka waxaad moodaa inaan dan laga lahayn waxa jira oo kale kaambeyn baa socda kun qof ama shan boqol ama saddex boqol ama afar boqol baa waxa laysugu geynayaa maqsin hool baa laysugu geynayaa dowladdu ma garanayo dee waxaan waxay u arki ladahay xukuumaddu waxay u arki ladahay ma garanayo iyo sababta dadka indhaha looga qarsanayo dadka waxaan u soo jeedinayaa xisbiyada qaranka saddexda xisbi dadkan kaambeynka wada ee aada maxay ahaytay u qabsanaya xafladaha in meel furan oo dibada lagu qabsado xafladaha haddii aan laga maarmayn xafladaha haddii laga maarmayana dadka iminka message baa wax walba laysugu gaarsiin karaa message laysugu gaarsiiyo oo dadka maxay ahaytay loo turo oo dhibaatadan laga dulqaado dadka